maanta xadhigga si rasmi ah looga jaray laba ceel biyood oo yeelan doonta tuulada Fiqi Aadan oo ay hirgelisay hay'adda Camud Foundation taas oo ay kasoo qayb galay xadhigga jarida labada ceel biyood ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay'adda Camud Foundation iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Aadi waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Camud Foundation hadalladiisina waxaa ka mid ahaa anu sanadkii hore markaan imiday waxaan is aragnay guddoomiyaha MCH ka waxaan ka ballan qaadnay isagaa noo sheegay inay tahay in amnadu biyo la'aan ka sako meeshani waxay u baahan tahay in la kordhiyo labada maqsadood ee tasiimaha ee ugu daran waxaan ka ballan qaaday markaan biyaha dhameyno in biidni laa inaan MCH kara kordhin doono markaa maanta anaga waxaan noo farxada dadka walaalaha ee meesha shabakadaha televisionka naga dhageysanaya ama shaashadaha naga dhageysanaya waxaad qabateen waa soo aragteen ceelashii waad soo aragteen labadii ceel amaanada noo soo dhiibtay waan soo gaarsiinay dadkaana ka markhaati furi doona laakiinse dhismahaasi waxaan u bilownay oon maanta u dhagax dhignay annagoo ku kalsoon ilaahay subxaanahu watacaala annagoo ku kalsoon in dadka soomaaliyeed ama dadka somalilan ama dadka reer awdan ama dadka reer salaan inay soo ajiibi doonaan siday u soo ajiibeen biyahaas waxaa loo baahan yahay in maanta dadkeenii dadkani dad tayala maa runtaan sheeganaay in lasoo caawiyo oo ama hadday waxbarashada ahaato ama biyaha ahaato ama caafimaadka ahaatee in lasoo caawiyo dad kalena uma maqnay dadkaasi soomaaliyeed ee muslimiinta muxsiniinta ee dhegaysan doona maashaashada ka dhegaysan doona ama tv ka dhegaysan doona cidu maqan ma jirto innika u maqan geesta galaya kuna waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madashaasi iyo dadweynaha ku dhaqan tuulada Fiqi Aadan hadalladoodina waxaa ka mid ah caafimaadkiina waan isku dayanaa inaan wax ka qabanno waxaan isku dayanaa inaan noloshiina inaan wax laga soo saaraan wax ka qabanno idinna laakiin idinkeedu ku xidhan tahay waxaan rabnaa intaas oo dhan wax kala maayane dadku way dhimanayaan waa la kala tegayaa dadka dhukan jooga inay wax la soo baxaan laqo wuxuu qabatay beesha Fiqi Aadan halkay doontaba ha joogtay ayagana waa rumahad celinayna aqabru meel alla isku duwaha caafimaadka Camud Foundation iyo kuweed muxuu ahaa dabadda uga soo deeqay dadka meesha ku nool hantidoodii ee loogu sameeyey biyaha iyo kuwa guryaha u dhisayba waan mahad celinayna halqayuunka bini-aadanka wadanka carradag yaalay daruurta ku dhadoo dhan ku soo guurtay waa ta ka cabbay dhibaato weyn baa ku qabnay dhibaato weyn baa ku qabnay dhulka biyo ma lahayn waan maxay haynay ceelkani intaan helay unbay naftuna helay biyaha meel kasta waa fawey maada xagga ilaahay baan dheer oo maxaad uga celinay ilaahayna ha barakeeyaanana waan u ducaynayna geesta kan la waxaa tuuladaasi laga hirgeliyey MCH ay yeelan doonto tuulada Fiqi Aadan waxaana dhagax dhigay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Aadi madaxa sare ee hay'adda Camud Foundation iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan hadalladoodina waxaa ka mid ahaa runtii waxaan qoreyntii ugu mahadcelinayaa hay'adda Camud Foundation oo laba ceel oo halkan Fiqi Aadan ay ugu qodeen maanta si fiican dadka ugu cabbiyaan runtii intaa markaan soo dhaafnay labadaasi ceel hay-adda Camud Foundation waa hay-ad Soomaaliya la banaanka oo dhanba Soomaaliland marka la dhaafo intaba wax ka qabatay weeyaan waxqabadkaygii mar haddii ay ka bilowday Fiqi Aadan waxaan filayaa reer Fiqi Aadan hadba sida aa u maalaan in waxqabadkaas uu ku xidhnaan doono markaan u soo noqdo dhinaca caafimaadka runtii halka Fiqi Aadan MCH weeyaan MCHkaasi imika mashruucan daryeelka caafimaadka aasaasiga ee xidhmooyinka caafimaadka anaga ama EBHS programku wuxuu socon doonaa 3 sano oo laga bilaabo 2015 ilaa 2017 ayuu socon doonaa. Hadda sidii awl ahaan jireen siiskiinu ahayn waad ogtihiin oo dad xirfadle caafimaad ah ay maanta wada joogaan oo halkii awood suuliya ayna jiri jirinba u muriso ay iskuulka uga soo baxday maanta inay garan laba joogaan oo aan ugu talagalay gelin horiyo gelin dambaba hooyadii dhibaatada xagga uurka dhibi ay kasoo gaaraysay si dhibaatadaasi ay u xaliso aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda qaaliga ee maanta halka noogu timi Camud Foundation iyo maamulkeedii iyo hawl wadeenadeedii magaranaysa hawshaaka ka waday iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka oo maanta halkan dhagax dhigay dhammaystirka qaybaha ka dhiman
إن أي كل بحيان أمس يشكر بدك هاي وح أفكي سيجا شيء يسكدوه هذا قوم هتسيء هاي إن 2016 هل كان أي نقود أنت MCHN إيوه إلا اللي جو ضدك أو مكرنا سعي نقود أنت روح هسبتال تحسين أدل قوم هتسيء هدي هوش عن نصب المين وح بدل بعنا كسبيني هل كان وح نقود أنت لحد حرومات دقمة السيل عيكا وضبش عص يأنا حريرسه يارسة فلحن يبون سجال كا MCH بس سنتر تايل كني واحد رجيني إنه ما دام أنبور ما أجرنا سديت شن يسديت كيلومتر ما بور ما أجرنا مك سيل على واحد أجرنا الله بقوله كيلومتر مركب هل كان إني حرون سكان نقطة هوسبيتالا وواحد لقى مارمارة كوكب عقل قال لقى kala iyo kuna waa ku faraxsanaa dhagax dhigida loo dhagax dhigay MCH cusub dadweynaha ku dhaqan tulada fiqi aadan iyo koow maal celinaya Dr. Abdulrahman Jama ahadi iyo sidoo kale ayada Ahmed Foundation Shuaib Mohamed Kaan television madaxa bannaane Bulsha TV magaalada Boorama.